gudoomiyaha shirkadda Global Technology Solutions oo ka hadlay shir ay isugu yimaadeen dhammaan shirkadaha isgaarsiinta ka shaqeeya ee Soomaaliland oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Soomaaliland ayaa ka warbixiyay adeegyada kala duwan ee shirkaddani Global qabato, isagoo xitaa gudoomiyuhu hoosta ka xariiqay adeegyo lacag la'aan ah oo ay bixiso shirkaddani. Waxaanu yidhi gudoomiyaha shirkadda Global Technology soo jeediyey ayaa waxa uu madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland soo kormeeray shirkaddani. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa.